عبد الكريم أحمد موجو اللقبة مركنا كله سياسيين مرها كلا قيب قيبين مرها بخيل مرها لها شعلة حمام مرها مركنا كله وحي الله ده هاي ترى لجأت لنا يوم سيدي اللوس المتبحية ومدن عبد الرشيد هاد ارتوى رنتي سيدي دي في دنمو انتان ودبك وقرحين وحسرات دي مخرب اللي قلتو كدي وبا مشترك حسابتي كو وضحيني إني بريتنا شمعتهاي دابا دينا محانكو لهدايين لهويدي مهرديه اللي وضحيني دبكا ساقر حي نيكي وحا لالي وحا سودن هايستي qeyladii ku soo dhacday waxay noqotay dabki uu gubanaya uu yimiyo meel laalay meel uu ka galana uu waayay meel laalay meel uu wax ka sabata bixiyana uu waayay ilaahay baa markaa qadaray wadada markaad marto labadii sekadood midina waa sideedii midina way horushato way dabbeeshe isla sekadii gubatay gurihii galbeedka xigay iyo kuwii bariga xigay labaduba way bad qabaan ragaca waa halka dhaqaalaha kaga intee magacaabay ee kaga dhawaaqay iyo kuwii hore u soo gudbiyey ilaahay dhaqaalaha ha u barakeeyo dad iyo duuyaba ilaahayna ha u barakeeyo waxaanaynu ku xisaabtamaynaa waxaanaynu ku xisaabtamaynaa dadkiina innakayna sugayaan intaynu caawa samaynayna inu guma wada fila tallaabadana waynu dhaqaajinaynaa waxaa laynaga rabaa hantiilayaashii dalka oo halkan fadhiya xukuumaddii dalka madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada iyo raggii kale ee xukuumadda ahaaba ay halkan fadhiyaan waxaa laynaga doonayaa inaynu adduunyada tusno ummaddii shalayta soo kabatay inaynu nahay maantana inaynu kaban karno dadkeennana inaynu samata bixin karno sidaas ilaahayna gargaar inagu siinaya inana qaran iyo uma jirta aynu noqonaynaa qaran waliba waxaa lagu qiyaasaa qaran walba waxaa lagu qiimeeyaa qaran walba waxaa arrintiisa lagu muuneeyaa xaaladda adag markay dhacdo siday maxaanku dhahday uga soo baxaan inana dad islaama baynu nahay islaamnimadeenna dhaqankeenna qarannimadeenna intaba waa inaynu ku dadaalaa inaynu arrintaa wadno oo arrintaa soconno oo aynu ka soo miro dhalino dadka reer Soomaaliland ee qurbajooga ah ayagana waxaynu leenahay waxaa laydinka rabaa hawl degdega dhammaan gobollada kale ee reer Soomaaliland ayagana gobol walba waxaa laga doonayaa kulamadan oo kale inay qabtaan dhaqaalo ururin inay ururiyaan dhaqaaluhu maaha magaalooyinka dhaqaaluhu maaha tijaarta dhaqaaluhu maaha baac mustariga dhaqaalaha ilaa iyo miyigana waynu ka keenaynaa xilligan ilaa iyo miyigana waynu ka keenaynaa ninka ceesaanta bixiya wanka yare laba jirka inta bixiya jiilaalka intii uga badbaaday ninka neef ka bixiya waa heen waxbay ka dhisaysaa qaranka waxaan leenahay lagu wada dadaalo.